shaqalaanta baasan ee ka jirta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa saameyn ku yeelatay dhalinta ku shaqeysata gaadiidka mootobajaajka. Waxay iga warbixiyeen qaabka ay ugu shaqeeyaan gaadiidka loo yaqaan mootobajaajka. Magaalada Beledweyne gaaraan xafada laabka ka hadlo shaqadayda oo shaqo bajaaj faa'iida iyo dhaqaalaha ku qabnana waa mid fiican waa shaqaabuur fiicanna naga sameeyey intaan marlaynay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inkastoo hadda dhaqaalaha gaadiidkana iska sii bateen mootobajaajna waku faraxsanaa aad iyo aad oo shaqo abuur loo waayo waan ku shaqaysanaa magaalada inkastay shilkii soomaaliga migu iska dhacay iska isbeddel weyn oo ku imaaday hadda alxamdulilah shaqada ku faraxsanahay billahi towfiiq. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xuseen Buure, ku nool degmada Beledweyne, xaafadda Tuusho, gaar ahaan Kutib. Waxaan ahay dadka wada mootooyinka bajaaj. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan hadda yarana shaqaysto, laakiin waxaa jira caqabado yar qaar oo loo mari karin ee baabuurka ku badan tahay. Sidee waxaa u soo xalisaa marka qabuulinka laga hormaado iyo dadka niis ku shaqaysiin oo aad xafadaha kala duwan magaalada kala gesaan? Marmar waxay tirtaa inaan lagu dhaadheer aan soo marno, waxaan cabsanahay in kaloo yaro taraafik. Hay'adaha ciidanka booliska gobolka Kiiraan Shaah Cali Cabdulle ayaa iga warbixiyay sida ay ula dhaqmaan dhalinta ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajka. Taliya, marka waxaad faahfaahin naga siisaa habka booliska, ciidanka booliska ay dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka mootobajaajka ay ula dhaqmaan degmada Beledweyne? Bismillaahi raxmaan raxiim. Mukro nasiin kadib ustaasku wuxuu kamid yahay gaadiidka dadweynaha runtii aadna ugu shaqeeya magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xiran intaba, maadaama ay yihiin gaadiid u adeega bulshada. Annagu waa soo dhaweynaynaa, kadibisana waa soo dhaweynaynaa, balse waxaa waajib nagu ah in aan hubinno qaabka ay u shaqeynayaan qaab waafaqsan gaadiidka, sida shuruucda gaadiidka ku tegsanaa, maqaab waafaqsan nabadgelyada. Arrimahaas booliisku way xaqiijinayaan, xaq bayn leeyihiin inay xaqiijiyaan, maxaa yeelay dalkeenna waxa ugtahay dhibaatooyinka ka jira, dhibaatooyinka gaadiidka lagu geysta sembere oo dadka Soomaaliyeed dhiggooda lagu daadiyo loo adeegsado, inay sida qumbari camal loo adeegsado. Marka sababo jira awgood, waajibaadka naga saaran waxa weeye inaan ilaalino shuruucda ay ku shaqeynayaan gaadiidka guud ahaan, khaasatan barnaamijkan ku saabsan bajaajka. Annaga barnaamijka ayaan ka diyaarinay, la doonayo inay u adeegaan dadka sida ugu wanaagsan ugu adeegaan. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala barnaamijkaas oo wasaaradda gaadiidka, dowlad goboleedka Shabeelle iyo booliska iyo maamulka gobolka iyo dowladda hoose intaba iska kaashanayaan inaan dhawaan heli doono insha allahu tacaala, taas oo lagu hoganayo gawaaridan hadda yararka gaadiidka dadweynaha isticmaalaan in loo yaqaano bajaajka, qaabkii ugu wanaagsan ee dadweynaha u adeegi lahaayeen, una shaqeyn lahaayeen, nabadgelyadana loogu ilaalin lahaa. Dhinaca amniga, sidee magaalada Beledweyne ula xalisaan haddaad sinta booliska, maadaama ani laba maalin ama saddex maalin ka hor oo aasan gurida booliska 24? Waajibaadka booliska waxay tahay inay gurida gudaha ilaaliyaan. Habeenii maalinna ugu taagannahay stationka booliska degmada Beledweyne waa station aad iyo aad u shaqo badan, mashquul u ah, sababtoo ah magaalada Beledweyne waa magaalo aad iyo aad weyn, inkastoo ay leedahay rugo kale oo xaafadaha afarta xaafadood ama ka diyaaran rugihii booliska ee shaqeyn lahaa iyo guddooyinka intaba, haddana waa magaalo aad iyo aad weyn, booliskeedu aad u badan yahay. Afartaa saac ciidanka booliska waxay mashquulsan yihiin qaabkii isugu lahaayeen nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, khaasatan maxamed tobane xilo maxamed daacad telefishinka caalamiga star Beledweyne.